danka isheeg caafimaadka danka nolosha hadii wiilasha ay sheeg ay is aamineen waa garaacayna oo taayna waa is dhiseena kiino imaadan afka ku dhufeena maalmihii dambe waxaa goobaha jiimka lagu dhigto ku soo badanayay gabdho dhalinyaro ah kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada ay deeqa iyo shamsa ku garaaceen wiil gurigooda u tagay si uu uga soo qaato lacag deyn oo la sheegay in uu ku lahaa gabdhahaasi jabkaasi oo ahaa jab soo gaaray wiilasha Soomaaliyeed ayaa sheegay in aysan u ooyi doonin ulihii lagu dhuftey wiilkaasi waxay sheegeen in ay u aari doonaan dhinaca kale wiilasha ayaa walaac xoogan ka muujiyay gabdhihii oo ku soo badanaya goobaha jiimka haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in gabdhaha ay ku soo bataan goobaha jiimka lagu dhigto jiimka waxa uu qayb weyn ka qaataa qurxinta jirka ee dumarka iyo ragga faa'iidada jiimka uu leeyahay ayaa ah in jirka lagu dhisto sidoo kalena qofkii raba in uu miisaan iska dhimo ay u sahleyso inuu tago goobaha jiimka kadibna uu qaado biraha dhalinyarada ayaa ah kuwa u badan oo taga meelaha jiimka si ay u quruxsadaan jirkooda maadaama jiimka uu kaalin dhexaad leh ka qaato qurxinta jirka wiilasha ayaa aad u joogteeya aadista jiimka iyagoo ku doortay in ay tahay meesha kaliya ee ka saacideyn karta nooca jireed ee ay rabaan inay noqdaan laakiin maalmihii dambe waxaa goobaha jiimka ku soo badanayay gabdho kuwaasi oo iyagana doonaya in ay jirkooda dhisaan balse qaar ka mid ah ragga ayaa arintaasi ku sababeeyay in ujeedka gabdhaha uu yahay in ay garaacaan wiilasha sidoo kalena ay ka xoog badnaadaan maadaama isbuucii aynu soo dhaafnay ay laba gabdhood garaaceen wiil gurigooda tagay shukri waa macallimad gabdhaha barta jiimka waxay nooga sheekeynaysaa waxtarka jiimka uu u leeyahay gabdhaha ahamigeygana wuu ahaa inaan maxali noqdo alxamdulila maanta waa noqday ardo badan dad gabdho badan oo soomaaliyaad noo soo caawiyey miisaan badan inaa ka rido inay ilaa haddana kuwa ila jooga saasoo hore u soo wareysateen marka lamboroon xaggaasa kasoo bilaabe sababta igu kaliftay waxaa dareemay loo baahan yahay umadeena soomaaliyeed u baahan tahay ani gabdhaha keliyahan macalin u ahay faa'iidada jiimka gabdhaha u leeyahay badanaa gabdhaheena shaqadoodu waa yartahay xaafaday joogaan marka qofka xaafad hadduu joogana maantoo dhan uu guri joogo marka miisaanan koraayo marka miisaankii koray inay iskaga dejiyaan oo baruurtooda ay gubaan see ugu noqdaan seeshala ahaayeen miisaankooda saxda ahaay gabdho dhalinyaraa ku jiro gabdho oo hooyooyina ku jiro maamooyin aan dhali kara ku jiro oo waaweyn markaasas waaye gabdhaha ninka garaacna waa aragnay social media dhanayna haysataa marka taas horta waxaa daliil u ah gabdhaha ninka garaacaya inaysan jiim joogin number one gabdhaha ninkaas garaacane wax walba yacni oo fani ee marba wax walba imaado soo maaha marka waxyaabaha faniga oo social media hadda ku jira ka mid tahay mana sababna ma uu ahan gabdhaha jiimka dhiganaya inay nimanka garaacaan marka waxaa leeyahay dadka ra'yigaas aaminsan inay iska forad gareeyaan qof walba horta number one cuntada waaye number two-na jiimka waaye iyo qofka soo u imaado gabdhahan badanaa waxay sameeyaan hal maalina imaanayaan way iska baxayaan marka kadibna jiimamkii dhibaato ka sheeganayaan marka waxaa leenahne jiimka ku celceli ku celcelin badan faa'iidadeeda helaysaa dhinaca kale qaar ka mid ah gabdhaha taga goobaha jiimka ayaa ka hadlaya sababta ku kaliftay in ay biraha qaadaan waxaa u joogaa inaan jimicsado oo jirkeyga dhiso oo iscaateeyo sababta igu kalifta waxaa waaye baruurtaa dhibto waa ciilantaha kawligiisii marka inaan iscaateeyo jirkan dhisto oo noqdaara waa isneelo maya taas horta waaba noo fiicnaa lahayd laakiin si kastaba jiimku u fiican yahay dhanka isheeg caafimaadka dhanka nolosha haddii wiilasha ay sheeg ay is aamineenna waa garaacaynaa waa u taageenna waa is dhiseenaa kiinoo imaadan afka ku dhufeenaa sababtii ukalifta waxay tahay miisaankeyga oo zaa-id inaa iska dhimo oo jirkeyga dhisto horta muhiimadda ma ahan inaa wiilasha garaacno aa jiimku aa soo aadeyno muhiimadda jiimku soo aadeyna nafsadeen inaa wax u qabsano oo jirkeen aa dhisano waay sidaa ogsoonahay caafimaadku waxaa u fiican 30 daqiiqo atleast 40 daqiiqo qofka bini aadanka jirkiisa inuu access siiyo ama ha socdo ama bir ha qaado ahaantii
waxaan halkaan u imaaday inaan jirkeyga dhiso oo aan exercise sameeyo sida wada ognahay exercise ka caafimaadku ka mid yahay qofka markuu rabo inuu caafimaadkiisa u maintain gareeyo and daily exercise oo inuu sameeyo at least 1 hour oo kale marka sidaas halkaan u joogaa haqiiqatan in horta sideedaba dagaal gooni ah oo nagala dhaxeeyo ragga ma jirto laakiin mararka qaar yani nafsadaada cadaw walba oo soo wajaho ama raga ahaado ama cadaw kale ahaado inaad difaacdid isuna diyaarisid inaad isdifaacdid waa wax meesha ku jirto oo loo baahan yahay wallahi in gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay fadhiga ka kacaan gymka aadaan exercise sameeyaan yani diet kooda ay ka fikiraan waxa afkooda galaayo yani wax qofku walba waxa uu cuno yu yahay in aad tagto goobaha jiimka waxay ka caawinaysaa in jirkaaga uu qurux badnaado faa'iido aadan ibraahim shabelle tv muqdisho